walaashay falsta waa maasan tahay waraysiga horta waxaan leeyahay waxaanu dhan waa wax runtii aad looga baaqsan karay gaar ahaan xaaladda oo dalku ku jiro hadda oo ahay doorasho in la aado oo si xasilooni siyaasadeed dalka lagu hago inta doorashada laga gaarayo laga baxayo dabcan ra-iisul wasaaruhu nidaamka dowligana waa laga fiican yahay sideedaba in laysaga jawaabay miidiyaha laakiin waxaa la tahay ra-iisul wasaaruhu ma uusan ahayn choice kale amase lama siin agaasimuhu ma siinin fursad uu go-aan kale ku qaato marka waxaa isleeyahay go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu uu ku saxsan yahay sababta waxaa weeye su-aalo badan baase la raba in laga jawaabo gabadhan waxay maqan tahay bil laba bilood iyo ka badan goormay dhimatay goormaa macluumaadka ay ogaadeen hay-adda nabadsud gabadh inay dhimatay haddiiba shabaab dilay intaas maxay ula sugayeen ilaa uu ra-iisul wasaaruhu ka soo saaro xaashi uu leeyahay warbixin baan rabaa kumana aanan qancin inta la leeyahay waxay ahayd waqti hore macluumaadkaasoo dhan agaasimbaha nabadsugiddu iyo hay-addiisuba inay la wadaageen haddii ay ogaayeen gabadha dhimashadeeda waqti hore muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyey qoraalkii uu shalay gelinkii dambe soo saaray taliyaha hay-adda nabad sugida ee amniga qaranka fahad yaasiin oo uu ku sheegay in guddiga amniga qaranka uu warbixinta siin doono iyo shaqa joojinta uu xalay xilli dambe soo saaray ra-iisul wasaare roble waxaan isleeyahay jawaabtii uu ka bixiyey codsigii ra-iisul wasaaraha agaasimuhu ka bixiyey waxay u ekayd jawaab ah daxaag waxay u ekayd jawaab ah in subordination wax la yidhaahdo oo ah ra-iisul wasaaruhu waa waxaa weeye waa madaxii the government dowladda weeye marka hay-adda nabadsuguduna xayndaabka dowladnimada kama baxsana marka waxay ahayd haddii uu codsi codsaday ra-iisul wasaaruhu in uu warbixin dab a ugu kalsoonaan kara uu siiyo hadday macluumaad dheeriya hayaan iyo warbixinta hadda uu leeyahay waxaan la qaybsanayaa guddiga amniga qaranka waxay ahayd ra-iisul wasaarihiisa oo ra-iisul wasaarihii dalka ah in warbixinta marka hore la qaybsado uu yidhaahdo saan iyo saan iyo saan baxuu jiraan gabadha saana loo dilay waqtigaasaa la dilay caddayntaana nahaynaa laakiin uu ka codsaday ra-iisul wasaaruhu in uu isna fursad u siiyo in uu markaasi uu adress gareeyo oo warbixintana la qaybsado guddiga amniga qaranka marka jawaabta agaasimaha guud oo soo dedejisay hadda shaqaqa joojintiisu waxay ahayd ila tahay yani saan kuu sheegay waxay ahayd daxtaag wasaarahana adee wax kaloo da samayn karaa ma jirin waxay ahayd in uu shaqada ka joojiyo waana u sameeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sida hadda aan maqalnay isku ra-yi kama aha xilka qaadista madaxweynuhu waa uu kasoo horjeeday marka maxaa laga filayaa madaxweynaha oo tallaabo ah wallaahi anigu waxaa isleeyahay taladaydu madaxweynaha haddii uu tala dhegaysanayo anigu waxay ila tahay arrintaasi hadda meesha ay joogto in uusan ka sii qaadinin oo aan yacni bensiin lagu sii daarin arrintan agaasimaha shaqada laga joojiyey hadda shaqa yani ka qaadisad bamaba u suubinba ra-iisul wasaaruhu shaqada unbuu ka joojiyey marka inta xaaladdu si kale isu bedelayso madaxweynaha waxaan kula talin lahayn xaalad dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo doorasho la rabay in la qabto oo kala guur ah marka in arrinta la dejiyo saaxiibkiisna uu ama dee shaqa shaqada ka fiican uu magacaabo uu siiyo ama dee hawsha meesha lagu dejiyo ana waxaan isleeyahayba agaasimaha guud sidatana u khayr badan sababtoo ah haddiiba shaqadii laga joojiyo laga qaaday mas-uuliyadda hadda warbixinta iyo gabadhu se u dhimatay waxaata isaga way ka wareegaysaa agaasimaha cusub bay ku wareegaysaa marka danta caamka ah iyo midda khaaska agaasimaha guudba waxaan isleeyahay saanaa ku haboon marka madaxweynuhu waa inuusan ka falcelin arrintan dejiyan ah mas-uulka dalkana madaxda u ahaa weeye hawshaasna sida ugu wanaagsan reerkaasina ay u helaan cadaalad oo wax lagu qanci karana yani la keeno arrintuna marka halkaas ay ku dhammaato sheekadaasi haddii ay dhici weyso oo ay dhacdo in madaxweynuhu berri uu guddiga amniga qaranka yidhaahda ha isku yimaadaan warbixinna ha dhegaystaan ra-iisul wasaarihiina uu tallaabadani qaaday waddankana xilli adagoo doorasho uu ku jiro saameyn intee la-eg ayaa khilaaf hadda madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ah ay ku yeelan kartaa doorashada soomaaliya waa arrinta aan lahaa hadda waa laga baaqsan karay maadaama xaalad adag dalka uu ku jiro arrintan runtii waxay keenaysaa crisis cusub oo ka weyn gabadhii la dilay iyo nabadsugidii iyo xaaladeeda oo waxay dalka gelinaysaa
ان وجه الصوب iyo madaxdi dalka oo is haysta iyo crisis cusub aan loo baahnayn ayaa dalbay arintaasi ay keenay kartaa hadii madaxweynuhu arinta ka falceliyo marka waxaan is leeyahay mas'uuliyaddu waxay faraysaa madaxweynaha in hadii go'aankan uu yahay mid wasaaradu mid isaga ku adag inuu sidiisa u liqo u qaato hawshaasina meel hadda wixii rabi in la xaliyo wax ka daran oo ka dib badan in aan lagaga jawaabin oo dalka aan lagelinin xaalad adag oo ah crisis cusub iyo doorashada oo baaqata hay-adihii dowladda iyo madaxda dowladda is haysta iyo markaa dhib badan dalka markaa uu galo marka waxaan is leeyahay arrintaasi haddii madaxweynuhu ka jawaabo waxay keenaysaa dhib aada weyn bay keenaysaa ku keenaysaa dalka.